السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. markale kuna wanaagsan walaalayaal waa walaalkeen maxamed xasan. I hope we still doing good. still was la soconaa u malaynaa insha allahu tacaala. haddana waxaan baranaynaa si sawirra qaarkood loo bedelo. hadda waxaan baranay si loo bedelo cashirka ugu dambeeya personalize si sawirka desktopka fuulo. insha allahu tacaala haddana waxaan baranayaa sida loo bedelo awalan iyo sawirka fuulo my account. mathalan hadda magacayga maxamed xasan meeshan waxaa ka aragtaa my account. insha allahu tacaala waxaan kaloo baranaynaa sida loo bedelo lock screen picture. markaa shaashada xirto sawirka soo fuulayo haddana maxiri kale haddaa xira kaamirada iga damayso. laakiin insha allahu tacaala haddii aad log dhahdid log click ku siisid waxaa arki doontaa log screen shaashadaada interadaysa kadibna passwordkaad gelinaysaa insha allahu tacaala. haddii aan hadda xaggaan dhinacaan aado meeshaas iconkaas yar haddaan click ku siiyo waxaa iisoo baxayo iconadan yaryar. waxaa iisoo baxayo system setting ayaa iisoo baxayo. xaggaan waxaa tagaya pc setting. pc setting markaan tagno insha allahu tacaala waan baran doonaa waxay what all this all about. meeshan waxaan aragnaa personalize. midka ugu horeeya meeshan waxaa fulo log screen account picture password. waan baran doonaa insha allahu tacaala sida sawir loogu xiro password ahaan, sida sawirkaad password u isticmaalaysa insha allahu tacaala. hadda let's go to account. aan waxaan rabnaa accountka inaan sawirka bedelno. hadda sawirkaas ay fulaan oo ujeedaan waxaan rabaa sawirka inaan bedelo. sawirka haddaa rabto inaad bedesho waxaa ku bedeli kartaa inaad meeshan click browser click ku siisid kadib sawirka aad soo doorato meeshuu sawirka yaalo, ma desktopku yaalaa, ma flashku kugu jiraa, xaguu yaalaa. click soo dooro meesha rabto. passport ma ku jiraa, ma harddisk, picture, document, desktop dooro kadibna waxaad doorataa choose image ama screen log click ku sii. maxaa rabtaa in screen log aa bedesho sawirka. sawiradeeda waa kuwaan ayadana inay xaggaan ka doorato wuxuu ku siinaa list sawiro ah oo rabto inuu middo doorato. mathalan haddii aan doorano ka xaggaan ka arkay hadhow markaa shaashada xirto isla sawirkaana kuu soo baxay exactly waqtiga saas kuu soo bixi taariikhda iyo date-ka. xaggaa hoose haddaad doonto wuxuu kugu dari log screen apps. mathalan haddii aad computerka uu log screen yahay wuxuu ku siinaa awood softwarada qaarkood lagu arki karo ama programyada qaarkood furan la arki karo. maxuu ku leeyahay programka ay computerka asoo log ah oo awood wuxuu siinaa qofka asoo password geli inuu programka arko. haddaad doonto inaad click ku sii add kadib doora mathalan alarm calendar oo kale ama mail ama skype adoon computerka furan aad arki kartaa skype. marka dhaga ku siin haddaad inuu kusii darto oo kusii daraysaa. inta more detail asoo ku tusi midka rabto more detail u rabto skype marta weather calendar and all this saasa u kala dooran kartaa. insha allah haddana waxaan sameynaynaa qaybta saddexaad oo ahayd inaan password ku xirno computerkayga anagoo isticmaalayno sawir ama picture. meeshaan pc setting markaa soo gasho meeshaan maxaa aragtaa picture password click ku sii. inka picture password soo marto meesha koowaad first step waxaa waaye password caadiga kii keyboardka laga qoriyay picture password click ku sii. picture password wuxuu ku fiican yahay dadka isticmaalayo touch computerka shaashada laga taabto ama touch screenka ragaas ku fiican yahay maxaa yeelay sawirkaa dhow farta ku jiiday. isla sidoo kale windows wuxuu ku ogolaan inaad u isticmaasho pc adoo isticmaalaya mousekaaga sawirka. okay marka hore passwordka ku weydiina by default passwordkaaga geli. passwordkan geli okay choose the picture xaggaan dhinaca yar choose the picture ka dooro meesha sawir ku yaal tag. okay yani sawirkayga waa kana open dheh sawirka saa u rabtid u dooro. sawirkaas aan rabaa aniga use this picture ama choose new one haddaad ku qanacsanayn choose new one haddaad ku qanacsan tahay use the picture. read the instruction dhinaca instruction ku yaal akhri siduu kuu sheegayo asaa ku dhahayo saddex dhood ama saddex dhibic ama saddexdaas meel oo isku xiran. macnama inay lane dheer ahaato ama lane gaaban adigu saddex dhibica laga rabaa. insha allahu tacaala haddaan sameynaynaa mathalan 1 2 3
confirm markale ku celi kow labo saddex congratulations mabruuq calayk waa samaysatay weyaan finish hadhow markaad soo geshid marka computerka start u dirtid ama log dhahdid wuxuu ku weydiinaya inaad kusoo geshid passwordka sawirka ah marka hadhow isla sawirka kusoo baxayo hadda aniga maxaan ka sameeyay sawirka labada eyes iyo afka hadhow adii saddex qayb oo kale ama isha ka dhig ama gar ka dhig ama madax ka dhig ama laba qayb sawir caadi oo kale haddaad isticmaalaysa sida geedo kale laama ka sabtiyo adiga ku jirtaa sawir kasta una hadhow haddaad u baahnayn just kusoo noqo meeshaan busy setting remove leedhahay marka halkaan kaad kusoo noqo saasuu ugu baxay I hope inay wax ka faa'iideen insha allahu tacaala wabillahi tawfiiq wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh